ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Maanta waxaa halkan lagu aasay marxuum maxamed ismaaciil cabdi oo bidhaan loo yaqaano. Bidhaan wuxuu ka mid ahaa ganacsatadii ugu horreysay ee Soomaaliland ama raggii la bilaabay raad dhaqaajintii ganacsiga ee Soomaaliland. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha haldoorka ah ee milgaha iyo maamuuska kule bulshada dhexdeeda. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa dadkii iyagu dhidibada u taagay nabadda iyo amniga ka jira Soomaaliland. Waxa uu ahaa oday dhaqan, akhlaaq iyo diin intaba leh. Waxa uu ahaa qof ku sifoobay wanaag, sida ay noo sheegeen asxaabtiisu. الموت كل نفس داوة الموت والله دمانية والله دمانية هدعد هدعد نولاني صو نبي محمد نولان لها عليه الصلاة والسلام وأركتان وأركتان قف وكا سعيم كاسي مرحوم كاسي مرحوم ولكن مؤمن بوها مؤمن بوها واحد كجرانس إنه مؤمنها أبد كيسة كجرانس أبد كيسة قف ولا كمقايسين الحمد لله رب العالمين qofki dulmi gala waa aragta caruurta naanaabta marka janna firdoos aan ugu duceyna ilaahay inaga samir iimaan ilaahay samir ahna ka sii inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun kulli waxaan jecel halka inaan taasi uga diro marxuun maxamed ismaaciil bidhaan oo ka mid ahaa odayaashi waaweynaa ee ganacsatada Soomaaliland waxaan ilaahay uga rajaynaynaa maalin rabada aan u dhintay inuu ilaahay janatul firdoos geeyo ehelkiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina waxaan leenahay samir iyo iimaan wa inaa ilaahi raajicuun ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum bidhaan oo aynu maanta aaskiisii joogno marxuumku wuxuu ahaa nin wanaagsan oo dadka u wanaagsan oo dadka isku wada oo khayr badan ayuu ahaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo maalin rabadaan oo wanaagsan buu dhintay waxaynu ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiina uu samriyey iimaan ka siiyey iyo dhammaan mujtamaca jannaha ka waraabiyo marxuum maxamed ismaaciil cabdi oo bidhaan ku magac dheeraa oo muddo badan anigu aan aqoon u lahaa isagiyo qoyskoodaba ilaahay ha u naxariistaan leh marxuum wanaagsan buu ahaa isagiyo qoyskoodba dad wanaagsan bay ahaayeen ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo qabriga ilaahay ha u nuuro ehelkii iyo ubadkii iyo asxaabtii iyo qaraabadiina iyo Soomaaliland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun ilaahay ha u naxariisto maxamed ismaaciil oo ku magac dheeraa bidhaan ilaahay jannatul firdaws al a'la ha ku arsuqo xisaab la'aan inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya maxamed ismaaciil bidhaan oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Soomaaliland gaar ahaan reer Hargeysa maxamed ismaaciil bidhaan nin nabad jecel buu ahaa nin wanaagsan buu ahaa waa aragtaano maanta inuu helo janno ahaa ramadaan weeye dad badan baa isugu yimi astaamihii helo jannada ayuu leeyahay aan caayiladiisii caruurtiisii dhammaan qaranka Soomaaliland inuu ilaahay sabir iyo iimaan ka siiya addoonkaa wanaagsan buu ahaa marxuum xaaji maxamed ismaaciil cabdi ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo runtii waa geerin xadin iyo murugaba leh xaaji maxamed wuxuu ahaa wuxuu caan ku ahaa ku baranay magaciisa oo lagu xasuusan doonaa inuu ahaa dadkii budka u dhigay ganacsatada soomaalida casriga ah ha ahaato ariga ha ahaato allahuma salli calaa sayidina maxamed ganacsiga kale magaalada hadday tahay hoteelada hadday tahay maxamed ismaaciil wuxuu ahaa nin baa ambasadorka kuwa ugu horreeyuu ahaa kuwii adhigayaasha asalkaa buu ahaa kuwa af carabiga aada ugu yaqaaneen aan carabtu la dhicinay iska celiya buu ahaa wuxuu ahaa nin maaragtay ah qabaalad dana ku bashiishan oon dhex gelin ilaahay naxariista jannaha siiyo waxaan halkan isugu nimid in maxamed ismaaciil ilaahay naxariistay aynu aasno maxamed ismaaciil waxaad ka garanaysaa ahlu khayrku ahaa maalinta uu dhintay ummadda dhan ee wada soomana u wada timid ee halkaa uga wada ducaynaysa oo qofkaa soomana ducadiisu ay maqbuulatay sida axaadiista iyo culimmadu inoo sheegtay marka ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay jannadii firdaws ka waraabiyo inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun halka waxaan ka tacsiyadaynaynaa marxuum maxamed xaaji ismaaciil cabdi cilmi maxamed ilaahay u naxariistay nin aad u wanaagsan buu ahaa bidhaan nin aad u qiimo badan buu ahaa raggii nabadda soomaaliland aasaasay buu ahaa raggii magaalada hargeysa aasaasay buu ahaa
نن آدوقي من بدن بوها جن عصتدي ونعكسنيد دل كان يضد كبك لو دب وكمدها هاي وحن كبر يجاين وشنة الفردوسة إلى هاي وجيو حاج محمد إسماعيل بدان تاريخ بدن بولها وحقيقة قاتي دبوشيسين كي دلكا وحقيقة قاتي حضارة دي يهور مرنتي جن عصي دلكا وحها أذي وين واللي جسوا هرتوا وجد وين بوها يعني نجب حي مالن رمضان أيود انتي نكبر ينا إن إلهي نحرستي شنك ورابيو ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka uu ka baxayna samiri ima ka siiyo isagana naxariis jannow siiyo aynu joognaa tacsiide maxamed ismaaciil oo ku magacaabay rabidan ilaahay jannada uu fududo saaka waraabiyo ilaahay suuasha qabriga ha u dhibiyo waxaynu aad mukhraati ugu nahay inuu nin saciim aha oo had iyo jeeraale ku dadaala dadka wanaaga iyo isku xirka subhanahu wa ta'ala haaji maxamed ismaaciil ربي قد كهون وراء دم بيجي سهر لافو الله وين الله راجعون وذي وين باقرن كبحي وبهيمة ورجي جوري كان عصتنا محمد إسماعيل عبدي إله ونحرسته بدان كم قاعد على بدان وحلا إن الله وين الله راجعون وما نرفع بدان إله هون وراء قبرك سلطان محمود خليفة إبراهيم وحن شوقنا حافظة تون هرجيسة دوليت كده waxaa halkan ku geeriyooday aan xabaashisa aaska eelkii dhignay gurigii rasmiga ahaa ee uu lahaa haaji maxamed abdi ismaaciil badaan ilaahay ha u naxristaan walaalnahay barina ila isagoo ku kale laasan ba ilaahay qabtiga la waasiyo intii ay ka tagna simriyeen ilaahay ka siiyo dhamaantii ummada Soomaaliland ilaahay simriyeen iman ka siiyo qabriga ilaahay waasiyo qabriga ilaahay waasiyo ilaahay jannada furdoosin ugu ka bariyana hawayna ilaahay raacuun waxaan tacsi u diraya dhamaan reer haaji maxamed ismaaciil bidaan oo maanta sida ayuu xabaashiisi joogno adoonku wuxuu ahaa adoon wanaagsan oo adarkay samaali wanaagsan buu hooyday ilaahay waxaan u bariyana inuu dambi dhaafo qabriga uu nooro dambigiisi hore dambigiisi damba dhaafo waxa weeyaan haaji wuxuu ahaa haaji dadka magaranaysay dad xiriir kale ee dal jacayl kale ee muwaadinka ah aad iyo aad baan aftiga waaqaanay ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo hawl naxariisto haaji maxamed ismaaciil cabdi bidaan oo aynu maanta aaskiisa joogno tahay maalin wanaagsan oo ramadaan ah waxaan la ilaahay hawl naxariisto dhammaanteena samiriyey iimaanka ka sii qoyska marxuumka anigu intaan ka aqaano horta kolley ilaa toban jirkaygii waan aqaanay wuxuu ahaa nin deeqsiya oo hadal yaqaana oo aadna u deeqsiya intaan anigu garanayo ibraahim caleys nin la yidhaaho oo geeridan aynu joogno la jaarahaa ambase he dhulka iyo beeruhu ay isugu kaa yaalin maanaha insha allah waxaan ka yara sheekayn lahaa insha allah khayr badan oo u yaalay oo aan xusuusanay waxaa ka mid a khayrkaa badan aan xusuusanahay berked dhulkaa la yidhaaha uubaale oo aan abaara oo aan biyo jirin oo dadku ay xaraf u dhaansadaan ayuu ninkaasi dabadda ka yimi maxamed ismaaciil maxamed ismaaciil cabdi cilmi ayuu dabadda ka yimi markaasuu aabbihii u sameeyey barked madraabi cali sanyo saab tv qabuuraha toon